كسو دوادا شركتا اسمها عسريا اي مروة هوميز soo dhawaada shirkadda dhismaha casriga ee Marwa Homes oo idin diyaarinaysa guryo dhisme casri ah loo dhisay meelaha ay shirkadu guryaha ay ka dhistay waxa ka mid ah Backland, Southside, Southby, Kilimani guryaha waxa ay ka kooban yihiin 4 qol iyo fadhi 3 qol iyo fadhi 2 iyo fadhi shirkadda ayaa macaamiisheeda u heysa guryo qiimo ee macquul ah haddaba ku soo dhawaaw shirkadda Marwa Homes oo idin diyaarinaysa guryo dhismo casri ah oo aad u qurux badan dadweyne ku soo dhawaada shirkadda dhismaha casriga ee Marwa Homes haddaba ku soo dhawaaw shirkadda Marwa Homes oo idin diyaarinaysa guryo dhismo casri ah oo aad u qurux badan dadweyne ku soo dhawaada shirkadda dhismaha casriga ee Marwa Homes